waanu hadii yaa la yiraahdo diyaar baanu nahay inaanu maalgelino dee dhulkaa kale ee tegeyna dee baarlamaanku waxay yidhaahdeen ilow dhulkii waa inu soo noqdaa dee kulley khayrku iska badan yahay dee waynu eegi bal dee sida wax ku soo noqonayaan dee runtii waa la xiray oo dee dadku maanta hayo dee dadku way xidhan yihiin diinku wuxuu noqday wax cajiiba oo dee waddankiiba kaga dawaqiyo kaga gariiriyey buu noqday dadkii dhallinyaradii dadkii reer miigahana wada jeesteen ganacsi galay oo foolxun ganacsi xun oo foolxun weliba isagu galay markaa haa waa la xukumay maantana dee jeelkay ku jiraan dee haddii alla yidhaahdana ciddii dambe lagu qabtaana dee dariiqaasunbay maraysaa un haddii alla yidhaha deegaanka in la geliyo uu baahan yahay wacyigelintu kow ka tahay dadku fahmaan maaragtay dhibaatada maanta haysata deegaankeena xaalufku kow ka yahay abaaraha soo noqnoqonaya laba ka yihiin dhirtan aynu shidanayna saddex ka yihiin dhulkan la oodanaya ee layska oodanaya ayaa afar ka yihiin deegaameynta soconaysa habeen iyo maalin ee guuraysa ee tuulada ee habeen iyo maalin reeruuna isku haystaan dadkuna isku dilayaan dhiiguna ka daadanayo ee ah maaragtay tuulooyinka cusub intaa la samaynayo xakamayntooda bacdan maaragtay la mamnuucay ee magaalada maanta haddana ka buuxda magaalooyinka taalla waanu aada iyo aada baanu isu wareysanay su-aalo aada biyaha qulqulaaya ee gelaya maaragtay badda waa layga wareystay maxaa laga qabanayaa waxaan maanta aanan halkaa miiska lasoo dhigini oonay soo dhigin gududu runtii ma jirin si wanaagsan waanu isula qaadanay sidii wax looga qaban lahaa iyagoo qudhoodu day inay usoo tafaxaytaan in maaragtay dee wax nagala qabtaan dowladduna iminka way usoo jeedaayay balaka aynu dowladdu usoo jeedo in shicibkuna usoo jeesto runtii waanu isla qaadanay oo dee shicibka lagu iyaga qudhooda lagu aweergareeyo ama ay fahmaan maaragtay deegaanka maaragtay culayska maanta inaga haysata wax badan waxaan ka wada hadalay ugaadha waxaanu ka wada hadlay waxaan baddaasaa laga wada hadlay iyo qashinka dooxa hargeysa qaadaya badda ku daadinayo waxaan maanta laga hadlinay runtii ma jirin su-aalaha oo keliya la weydiiyey ee ciidda ka badnaa marka wallaahi waxaad arkaysaan in loo soo jeestay oo guddidana imanka ay la shaqayn doonto dee wada shaqayn bay leeyihiin guddidan khayraadka ee iyaguna baarlamaanka oo iyaga qudhoodu dee maalin iyo habeen nala shaqeeya waxa kala jirta iyada qudhooda miisaaniyadda oo imanka iman doonto haddii halkaa waxaa dee ka dhiman yihiin wixii ka dhimanna runtii dee nolo ku daro waxa ugu daroono imanka na haystaa waxyaabo fara badan markaad ka timaado waa baabuurta xagga maaragtay gobollada dad socod badan baanu nahay waayo dadka intaa maaragtay waa laysku haystaa dhul baa laysku haystaa hawl baa intaa soconaysa deegaanka haysata marka xagga aada iyo aada baa maaragtay aanu uga liidanaa xagga markaad u eegto weliba riijanada qaar hargeys oo kale baabuurta baabuur aanay haysan maanta markaad u eegto ood weyne oo kale oo dhul banaaran ku fadhida ama daad mareer oo kale markaad eegto saraar oo kale oo dhul weyn ku fadhida markaad eegto gobolka hawd oo dhul weyn ku fadhiya intaa markaad eegto afartaa gobolba mid baabuur maanta haysta xataa allaha ka yeela xaajiyada ama maaragtay serf allaha ka yeela mid haysta maanta ma jiro markaad u fiirsato xafiisyada ilaa dhowr iyo toban ilaa toban koob iyo toban xafiis way gobolladii waaweynaa way leeyihiin hawd baan lahayn owd weynaan lahayn saraar baan lahayn celf weyn baan lahayn intaasi midna iyaguna waa inta kusoo xigtee daba socota iyagu intaasi ma laha baabuur ma laha soo qudheeda maaragtay baabuur way u baahan tahay markaad eegto marka baahida taagan ee gobolladii ka taagan iyo maaragtay iyo haynteenuna dee waa maaragtay way kala fog yihiin dee kolley waa loo dulqaadanaya waa loo dhabaradaygaya marba sida wax noo soo galaadna waanu u bedelaynaa haddii aa la yidhahdo waanu taakulaynaynaa haddii aa la yidhahdo gobollada laakiin waxaan ku faraxsanay gobollada iyadu inay shaqeeyaan oo wasaaradda gobollada ka wada shaqeyso runtii aada iyo aada baanan maaragtay ugu faraxsanay inay soo jeediyeen sanduuq dhaqaale in loo sameeyo deegaanka oo loo sameeyo sanduuqa dhaqaale lagu kontaroolo oo lagu eego
in kun hal milyan oo geedna bal inay target ka dhigano dhana kun hal milyan in la beero inkastoo hadda ay tahay xoolo aynu maartay magaalooyinka ay joogan marka wallahi wax badan baan is dhaafsanay de ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanu sanadkan wax badan qaban doono.